markii aragtay qoraalka rafcaanka ay soo u soo qaateen maxkamadda rafcaanlayaasha, markii maxkamaddu aragtay jawaab celinta ay ka bixisay xafiiska xeeraarinta rafcaanka rafcaanlayaasha, markii aragtay maxkamaddu xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal sumadiisu tahay MDK ga'na 1963-2019 ee ku taariikhaysan 12-kii bishii 5-aad 2019, markay dhageysatay dood afeedda rafcaanlayaasha iyo jawaab afeedda uu ka bixiyey xeeraarinta, markay maxkamaddu aragtay dhammaan qoraallada ku jira galdacwadeedka, markay maxkamaddu akhrisay warqadda dhaawac muujinta ee laga qoray marxuumadda ee ku taariikhaysan 25-kii bishii 2-aad 2019, maxkamaddu markay akhrisay buugga laga diyaariyey sambaladii DNA-ga ee dibanada marxuumad Aisha Ilyas Aadan iyo rafcaanlayaashaba, maxkamaddu markay aragtay caddaynta dheeraadka ee uu soo gudbiyey xafiiska xeeraarinta maxkamadda ee khuseeya rafcaanle Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame sida dhaawacyo ka muuqda jirka, gacanta, nabar ku yaal xagtimo laabta ah, iyo muruxyo kaga yaal bowdyaha iyo jilbaha, maxkamaddu markay aragtay caddeymaha dheeraadka ee uu soo gudbiyey xafiiska xeeraarinta ee khuseeya rafcaanle Cabdishakuur Maxamed Dige sida lacagta uu ururiyey iyo qatriga uu diyaariyey iyo in uu ku yiri marxuumadda hooyadeed way samirsan tahay, ha la aaso gabadha, halka uu soo bandhigay xafiiska xeeraaliyaha caddayn DNA keliya oo khuseysa rafcaanle Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Markay u weydiisay maxkamaddu mid mid dhammaan rafcaanlayaasha ayna ku jawaabeen inaysan gelin dembiga lagu soo oogay, markay aragtay buugga warbixinta DNA-ga sida sambalada ay u kala leeyihiin rafcaanlayaasha CCW 12A oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo CCW 12B oo ah rafcaanle Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame ayna iskaga mid noqdeen sambaladii la qaaday, la baaray 100% ee koromsoomka Y, sababtana ay ku kala saari waayeen inay isku mid, isku aabe iyo isku hooyo yihiin, si sahlanna loo kala saari karin, halka CMD 12C uu isagu gooni u qorayo. Halkan ku celiyo markii ay aragtay buugga warbixinta DNA-ga sida sambalada ay u kala leeyihiin rafcaanlayaasha CCW 12A oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo CCW 12B oo ah Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame ayna iskaga mid noqdeen sambaladii la baaray 100% koromsoomka Y, sababtuna ay ku sheegeen in ay isku aabe iyo isku yihiin, sida si sahlanna loo kala saari karin, halka CMD 12C uu DNA-giisu si gooniya u qoray. Markay u caddaatay rafcaanle Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame sida sambalka laga in sambaladii laga qaaday ee DNA-ga 100% waafaqsan yahay kuwii laga qaaday marxuumad Aasha Ilyaas Aadan iyo sambaladii kaleba, sidoo kale waxa ay caddaatay maxkamadda in sawirada la soo bandhigay ee uu inkiray dhammaantood uu leeyahay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame. Markay u caddaatay maxkamadda in Cabdishakuur Maxamed Dige in sambaladii laga qaaday DNA-ga 100% waafaqay kuwii laga qaaday marxuumad Aasha Ilyaas Aadan iyo sambaladii kaleba,
sidoo kale waxa uu caddaatay maxkamadda in Cabdishakuur Maxamed Dege uu lacag ku ururiyay gabdho si loogu aaso marxuumadda qabrina diyaariyey. Markii uu caddaatay maxkamadda rafcaan Cabdisanaan Cabdiraxmaan Warsame in sambalada laga qaaday D N A-giisa 100% waafaqsan yihiin kuwii laga qaaday marxuumadda Caashe Ilyaas Aadan iyo sambaladii kaleba, iyo in uu guriga wax ka deganaa, balse ay sheegeen khubarada baarista sambalada D N A-ga in aan si sahlan loo kala saari karin isaga iyo walaalkii Cabdifataax ayna isaga mid yihiin sambalada la qaaday 100%. Markay baaracatay kutubta shareecada Islaamka iyo kutubta shareecada Islaamka iyo kuwa waafaqsan iyo qawaaniinta waafaqsan shareecada, sidaa darteed maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal waxay xukuntay waxay soo saartay xukunka. Maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal iyadoo xukunkeeda ku salaynaysa shareecada Islaamka waxay xukuntay sidan: maxkamaddu waxay diiday rafcaankii ay soo qaateen rafcaanlayaasha kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal sanadkiisu tahay MDK yana 2019 iyo soo baxay 12-kii bishii shanaad 2019, uskin suuradda Al-Maa'ida aayadda 33-aad, suuradda Ashuura aayadda 40-aad, suuradda Al-Israa aayadda 33-aad, suuradda Baqara 78-79, suuradda Al-Maa'ida 45, uskin kitaabka Al-Ifdaal Bil-Qaraa'in Fil Fiqh Al-Islaam safxada 58-aad ilaa 108-aad uu qoray Ibraahim Maxamed Al-Waais, iyo kitaabka Nidaamka Qadaa'a fi Shariica Al-Islaam safxadiisa 185-189 waxaa ka furan cabasho maxkamadda sare 30 gudahood. Waxaa ku saxeexan gudoomiyaha Aadan Maxamed Axmed, Abubakar Cabdin Jaamac, Saciid Xasan Maxamed iyo Maxamed Jaamac Faarax. Wabillaahi towfiq. Maxkamadduna waa inoo xiran tahay xukumkana waxaa qaybinaya kaaliyaha maxkamadda, isagoo qof walba ka saxiixaya dhabarka. Waa mahadsantahay.